بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلانتي وناغسان داوديال كسو دواده وركا عالم كي تي في سومالي كيبل او خليغان ان كان ايمانيا استوديا تي في مغالده نيروبي قودوبده وركينا او دور كرونا وها كاميدا رئيس الوزراء حكومه سوماليا ايا كا قيب غالي شراي سو قبان قابسي وزاره دلنيرده اي عياراها كاسي او لوغا هادليي سياسه قران اي دلنيرده اي سيده كلا عياراها شر لوغا هادليو قبيا قرالكا شرعيغا دورشوينكا دالكا سومالينا ماانتا واحاو كدعي مغالادا مقدشوم دولاد قبريدكا بودلا انها ايه هيادا يونسفنا واحاي كاودا هادلين قابكا لودقا نعلين كرادان يراكا مدها الشباب كواس او اي هوري مامور كبودلا انو قعانتا وقصو ديگاي وزيركا هو حبرشادا ها اي سومالي لانا واحاو حيراديكا قادي مدكا مدى جامعاداها كويا الله قبركا تقدير تاسي او هوري لوسو ساريم بنابح بلارن و اي سوق مقابيان جاريد سوماليات اي دلك دنماغ نوحو كرد عايها ودن كاسي كاسي او لوغس او رجيد شرعي اي سو ساري دولة دنماغ اي كو ادن ان دي بلو علين ايوه طمانان قويس او اي قيب كيهين كو ودن كاسي كون ولا هاتوماس نضود قد بدا عالمي اي وركان نوحا قيب كان نقون ايه دور شوين كي ودن كاسي فرسيسكا او مريو هير قبا قبا اه قد بدا سي يكوه قلو ديار قروبا برسان كور مريو قدر ير او حيسيسا لويرادا فانتج ولويرادا اوغو هوريا ان نورت لندن waxay idin hayaan service aad wanaagsan oo ay ka mid yihiin hadii aad shil gashid hadii ay dhaawac adiga ku gaaro hadii aad gaarigaaga shil ku gashid hadii aad shaqada shaqo ku gashid hadii aad kuftid hadii aad turuntid iyo qaar kale badan call us details kaga lawyerada advantage 273 forest street edmonton london lawyerada advantage رئيس الوزراء حكومة الصومالية أياك قيب قال إشراء سوق مقابس وزارة الدلنيرة يا عيارة كاسو لوجا هذا سياسة غرنا الدلنيرة وفاين تور كاسو وحمقارة مقدشة نوقص درتي وريا هيجا زين محمد أدن رئيس الوزراء حكومة الصومالية حسن علي قيرا يا من تدافري شركة سياسة غرنا الدلنيرة يا عيارة كاو أحمد لوجودي رجلنا يو أريمها الدلنيرة يا عيارة شركة waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirada dhalinyarada ee maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir ku sugan waxa uuna shirku ahaa mid looga hadlay qorshaha siyaasadda dhalinyarada qaran wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiri ayaa sheegtay in dhawaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay dejinayso siyaasadda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyadoona xustay in ay kaashanayaan wasaaradaha dhalinyarada ee maamul goboleedyada dalka ka jira waxaan shirkan ugu dhawaan dhalinyarada iyo socodka siyaasadda qaran siyaasadaha qaran ee dhalinyarada sportiga waxaan lagu wajiyay doonaa sidaas daraadeed wada tashigan xilligan waa mid looga baahan muhimadda uu gooni ahaan ku leeyahay inaan ugu wada istaagno mudane ra-iisul wasaare iyo madaxayaal anigoo qaadanaya fikradiina talooyinkiina waxaan isla mar ahaantaan jecelahay inaan halkan idinku soo gudbiyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka qirada weyn leh ee haysta dhalinyarada Potensi ini am semainnya, insya Allah tu berkurangnya adalah mengalami partit hal awal, tak sahul nubuh bersama Presiden Zara ataupun Mok. Dan kul, ada yang bersyada asas yang berdoa orang jurn, orang kawasan hak petani roda kerana ini sekarang, ia ini kerana halam ini waxbarashadii iyo tayada lehayd caafimaadkii asaasiga ahaa talawadaadkii isuo maantikii dhalinyarada goobihii jardinooyinka ahaa ee dhalinyarada golihii dhalinyarada ka huminayay meherojaaladii fankii dhaqankii suugaantii dhammaan adeegyadaasi maanta ma ahan kuwa dhalinyaradu ay xustaan ama kaga faa'iidaysan karaan isuo imaad iyo isdhexgal si wanaagsan ah ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xasan cali qeyre oo shirka looga hadlayay
سياسة دلنيرة دا قرن ماان تده فريا يا شيغي إن أي واناك سنيد إن دلنيرة دا أي كون نولادان ميل نبض وحوونا كودير غليي دلنيرة دا سوماليات إن سي نبا أي ودن كودا أغو فغان أي نقودبر أديغان إن أي كشاقيان ديب أوليسك دل كودا عدو كودير غلينا يا إن آدن ييلنا عد والبا ودن تقاركا كهر مرن أي سدن تومد سوماليات sababtu waxay tahay dalka idinka iskala waxa kala wadaaya dadka aniga iyo qadiijo iyo raga iyo dumarka Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo dadayna waxaan qiraaya in aan idin hayn dalkii aad xaq noogu lahaydeen waxaan qiraaya in aan ku saaxidnay in aan idin diibno Soomaaliyeed aad xaq u lahaydeen waxaan xaq u lahaydeen dunida la tartamay xurmay dhaqaale leh aqoontiisu ay dunida kale la mid tahay ama ka sarreyso waxaad xaq u leedahay iskuul lacag la'aan jaamacad lacag la'aan caafimaad waxaad xaq u leedahay jidad nadiif ah oo aanay xabadi ka dhicin waxaad xaq u leedahay santaris ugu timaada waxaad xaq u leedahay magac Soomaaliyeed oo dunidu u hebel tahay waxaan ka xumahay inaan dalkaas idinay waxaan ku faraxsanahay laakiin boqolkiiba 70 shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dhalinyaro Zeyn Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho wasiirka waxbarashada ee Soomaaliland waxa uu xayiraad ka qaaday mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer faafinta warkaasi waa kan wariyaha ayaga Faisal Maxamed Aadan FIFA oo nooga soo waramay magaalada Hargeysa Abdullahi Ibrahim Habane wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee geeyga Soomaaliland oo qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay xarunta guddoomiyaha waxbarashada ku leedahay gudaha Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday in wasaaraddu xayiraad ka qaaday jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waana kan isagoo sharaxaya sababta ku kariftay sidoo kale go'aanka wasaaradda ka soo baxay Addis College Addis Ababa iyo Addis University College Burco xiriir ku dhexeeyna 23 bishii Abriil buuqa ku guway dhinaca doonaha heshiis aan dhameystirnay buuqa oo dhinacna laga tasdiiqin in ay Itoobiya laga tasdiiqin dhinacna laga tasdiiqin dhameystir la'aan baa ku dhacday saa darteed iyada oo waajibaadka iyo hanaanka jaamacadaha laga doonayo iyo shuruudaha laga doonayo jaamacadaha la raacayo waxay arju u qoranayaan guddiga commissionka taliinta sare annaga jaamacadaha iyo processka laga rabo iyo habraaca laga doonayna way marayaan wixii qiimeyn ah iyo wixii waajibaad ah iyo wixii laga doonayo iyo processka ay marayaan iyo hababka loola macaamilayna sida jaamacadaha kaloon buuxanaya sida darteed iyagoo loo diiwaan gelinaya magac cusub sidaas magaca cusub marka loo diiwaan geliyo way ku shaqo galayaan wasaaraduna way kala noqotay xayiraadii saartay mardii arrimaha intii u badnayd oo ahayd ardayda in loo helo qiil ay wasaaradda iyo safaaraddu iska kaashadeen sidii xal loogu heli lahaa xalkiina loo helay halkaasaa arrinkoogu markaa ku dhammaaday wixii talo iyo tilmaamo waxaa siin doona commissionka wixii waajibaadahay fulinaya komishanka siinaya wixii laga doonayo ee shuruudahana komishanka siinaya wixii talooyin iyo qodobada waajibaadka tahay inay fuliyaanna waa la siinayaa sida jaamacadaha kale loola xisaabtamayo ayaa loola xisaabtamayaa haddii ay fulin waayaan oo shuruudaha jaamacadaha laga doonayo ay fulin waayaan hanaanka qiimeynta ee jaamacadaha loo qiimeynayo bay ku dhici doonaan aan kadib markii go'aanka ka soo baxay wasaaradda uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa noo surta gashay in dhankooda mas'uuliyiinta jaamacadda gudoomiyaha jaamacadda garabkayga midig xilligan taagan inaan dareen ahaan buux ka weydiino si uu la muuqato xayiraadda dib wasaaradda uga qaaday jaamacadda ay hore ugu soo rogtay bismillaahir rahmaan rahiim runtii marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan runtii aad ugu faraxsanahay waana aad u soo dhaweynaynaa xayiraadda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu ka qaaday jaamacadda Togdheer International University ama Togdheer University oo horena u ahayd Addis University College runtii waa talaabo
كتيشة مدن تلابا رنتي إن حنبلية مدن وحن آدي يا رنتي ومهد علينا وسيرك وسارة وحشة تعلن سرة دور كام وضيان تاع استحلقان كاع مسؤولية دلة وكقا تسيدي وسحلها وقد بتقلها رنتي برنامج كي مركورة رنتي إن كابس كويمي ويكوكا هاي إن شاهدون كم غنى عرتيدي كقلن سبسة جامعاتا وها لابد في عدد كوان ولي شاهدون كقادنين iyo sida runtii wasaaheen in safiirka Soomaaliland soo kale uu dhexdhexaadiyay ee barnaamijka runtii uu sidii loo baahnaa uga wax weeyaan in qayb qaatay ee uu soo dhameeyay oo uu suurtageliyay runtii in labada jaamacado ay kala madax banaanadaan oo jaamacadana jaamac madax banaan oo magac ay doonto qaadanaysa insha Allah taala ay u noqoto in qoladaasna shaahadooyinka lagu lahaa runtii ay u soo diyaariyaan ardaydii ka qalin jabisay jaamacada waxa kale oo yaganaan u mahadnaqay runtii dhamaan baahda saxaafada haldoorka Soomaaliland ee barnaamijkan runtii qaybta ka qaatay Soomaaliland waa dhismay jaamacadani oo kamid ahayd kuwa ugu ardayda badan ee wax laga bartay gobolka Togdheer ayaa go'aankan ka soo baxay wasaaradda waxa uu si weyn taageero u siin doonaa boqolaal ka mid ah ardayda jaamacadda wax ka barta oo maalmihii laga soo gudbay si weyn walaac uga muujinayay go'aanka wasaaraddu ay xayiraadda ku soo rogtay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa shir looga hadlayay dhameystirka qabyaha qoraalka doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha TV ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud warbixintaasina inoo soo diray furitaanka shirkan oo ahamiyadiisa ay tahay doorashada 2022 ka dhacaysa dalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa waxa uu sheegay in arrinta la xiriirta sharciga loo dejinayo hannaanka doorasho ee 2022 la gaarsiin doono shacabka Soomaaliyeed isla markaana talooyin iyo aqbalaadooda ay ku xiran tahay sida uu sheegay wasiirka waxa kale uu sheegay in dood iyo falanqeyn laga yeelan doono barnaamijkan isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadan doonaan wax badan oo ku saabsanaan doona sharcigan wuxuu ku xiran doonaa waxyaabo badan oo kale wuxuu ku xiran doonaa in Soomaalidu isla qaadato oo isla fahanto oo isla oggolaato dastuur buu ku xiran doonaa heshiisyo kale ku xiran doonaa ogolaansho shacab ku xiran doonaa Soomaalidu markay arrintu fog tahay kulli waa u sacabato ma waxaanu rabnaa doorasho hal qof hal cod ah laakiin waxaan hubaa markay soo dhawaato su'aalo badan oo kalena waa keeni doonaa laakiin halkaas aan aadaynaa anagu waxaan ballan qaadaynaa oo keliya in dood rasmi ah barnaamijkan la geliyo inaan si sax ah u bilowno cid kasta oo cod leh oo fakar gudbinaysana ay keeda ku yeelato meel kasta oo ay tahay in dibeedkan uu ka dhacaan ay ka dhacdo waxa ugu xun oo ina ku dhacaa waxa weeye waxba la sameeyaa waa lagu degdegaa bartamaha marka la marayana waxa la yiraahdaa wixii waxba ka khaldan marka waxaa idin ballan qaadanaya dibeedku inuu dhaco laga fara buuxsado haddii aakhirka inuu hoggaamiso taasi inaynu gaaro doorasho hal cod iyo hal qof ah oo ah sida aynu jecelnahay ama sharciyadeenu ay qabaan waa sidaan rabno hadday rabto sidii kamaal guutale inoo sheegay xeeladaysina iyadana waxay noqon doontaa su'aal u taala dadka Soomaalida ah oo markaas talada hayo meesha jooga bay noqon doontaa Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Abuukaate Mahdi Maxamed Guule dankiisa waxa uu sheegay in guulo la gaaro 2022 doorasho cod iyo qofkii ay dhacday ay ku xiran tahay dhowr qodob marka koowaad waxaynu u baahanahay in dastuurka dib loogu noqdo dooda dib ugu noqoshada dastuurka oo ah kala xadaynta nidaamka federaalaynta dawladda dhexe iyo dawlad goboleedada iyo mid waliba awoodda uu helaya ma sahlana oo waa ogtihiin ha noqoto wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda ha noqoto guddida dastuurka ee golaha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ka kooban yihiin ha noqoto guddida madaxa bannaan ee dastuurka oo iyaduna jirtay in la isla helo saddexdaas urug ee ka wada shaqeynaya dastuurka la tashanaya bulshada Soomaaliyeed ee rayidka haween rag gabdho wiilal shaqada iyo xirfadda iyo waayaragnimada ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan agabka ay u baahan yihiin waa hawl aada u adag oo haddaan laga heshiinin ayna hirgeli karahayn waayo dastuurku waa hooyada shuruucda oo dhan laba waxaa loo baahan yahay in sharcigan la diyaariyo oo laga shaqeeyo sida wasiirku sheegay sharciga in la qoraa wax culus ma aha khubaro dibadeed iyo gudaha waa la keeni karaa laakiin waa in heshiis laga yahay guddiga doorashooyinka qaranku muxuu xaq u leeyahay uu qabanaya
guddiyada doorashooyinka ee heer gobol maxay xaq u leeyihiin kala xadeynta maamulo gobolada iyo degmooyinka isdeed maamul goboleed gudihiisa baarlamaanka ka soo baxaya sideeba kuraasta loo kala helaya degmooyinka uu ka kooban yahay waxa laga yaabaa qolyihiina doorashooyinka ka shaqeeyay inaad gerrymandering yacni inaan xuduudda intaa degmadaas soo jiito waxyaaba horan aynu usoo aragnay degmooyinka qaar ayaa ahayd dunidana ka dhaca marka intaa laga heshiiyaa ma sahlanaan doonto waxaa kaloo muhiima xeerka jinsiyadda inaynu ka heshiino oo uu hirgalo waxaa isaguna muhiima diiwaangelinta madaniga ama civil registration inuu ID card leeyahay muwaadinka soomaaliyeed ee codeynaya si uu xaq ugu yeesho inuu codeeyo doorto wax lana doorto shirkan hordhaca u ah doorashada 2022 ka dhacaysa dalka Soomaaliya waxaa la filayaa in qaybihiisa kale la gaarsiiyo deegaanada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya maxamed ciise maxamuud somali cable tv muqdisho hoos u dhac ballaaran ayaa haatan laga dareemayaa suuqyada kaluunka ee magaalada Kismaayo wariyayaga saabir ah abduqadir warsame ayaa warbixintaasi Kismaayo inooga soo diray suuqyada waaweyn ee kaluunka magaalada tan Kismaayo ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha kaluunka kadib markii ay soo bateen wax soo saarka kaluunka kala duwan ee magaalada tan Kismaayo kaluumaysatada ayaa ka qeylinaya hoos u dhaca qiimaha kaluunka waxaana ay taasi u sababeeyeen in ay soo badanayaan kaluumaysatada ka jalaabta xeebaha magaalada tan Kismaayo kuwaas oo badda ka soo saaro noocyada kala duwan ee kaluunka gudoomiyaha kaluumaysatada ee magaalada tan Kismaayo maxamed cali muuse ayaa ka warbixinaya cabashada kaluumaysatada Kismaayo iyo hoos u dhaca qiimaha kaluunka ee magaalada Kismaayo waxaan ka cabanaynaa waxa weeye bixiis hadda ma badno kiiladii 67 baa la gadaa waa kaluunka ugu fiican oo u qaalisan weeye kaluunka toonada la yiraahdo gasacada lagu soo waxaa meesha ku hayno hadda xilligan wax soo saarku waa fiican yahay saaragtanba kaluunka sheedarka la yiraahdo ama tabandiin ama toonna se u taqaaninba maada xilligan badan marka laakiin waxyaalaha problem waxaa ka jira suuqa suuqa waxuu noqday cariiri hilibkii waa yaalla qudaartii baa taalla kaluunka sadex yaalla suuq laaba hadda suuqaana wuxuu waxaan ka cabanaynaa waxa weeye aad iyo aad buu fiican yahay wax soo saarka hadda wuu fiican yahay saa ujeedaanba suuqa ka dareemaysaa markuu kaluun jirinna suuqa kaluun laan baa jirta laakiin hadda waxaa populationka iyo kaluunka yaalla ayaa indhiina yani macalin qaar ka mid a ganacsatada kaluunka ee magaalada tan Kismaayo ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda wax soo saarka kaluunka libaaxanayta cawira la dhahaa cawir macnaha dhagihiisana si gooniya loo gadaa hilibkiisana kenya loo iibgeeyaa marka dadkana waa cunaan asagana dadku cunaa laakiin bini aadanka ka shar badan ayagaa cunaayo micnaha kaluumaysataanahay wixii la keenaan sii gadanaa waxbaan ka sii raadinaa badda alxamdulilah waa fiican tahay kaluunka waa la keenaa kiilihii mar 60 la gadaa mar 80 la gadaa mar 100 la gadaa marba baahida suuqa sidii wax loo helo sida saxiimadaha mar habeen waxaa baxaya 15 doon mar waxaa baxaya 8 doon mar lixaa baxayso mar walbaba sidii wax loo helaa wax loo kala gataa magacaygu waa Saleemaan Xafiis Cali waxaan ka shaqeeyaa kaluumaysato malaayan ka shaqeeyaa ganacsatada waxaan ahay suuq weyne khaasatan xeebta Calanley kiilihii waa $4 $3 $2 ee bar sidoo kale waxaa hadal baraarujin ah soo jeediyey mid ka mid a qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay maanta waxaanu joognaa xeebtii Kismaayo dhexdeeda ahayd may fahamtay Calanley baan joognaa waxaan waa libaax badeed iyo kaluun waxaan ka yimid waddanka Talyaaniga waxaanahay dhakhtar Soomaaliyeed oo ka yimid waddanka Talyaaniga maanta waxaan imid xeebtan runtii waxaan la kulmay waxaani waa caadiya maahan kaluunkana waa kaluun aad u qaaliya marka dunida la joogo oo uu fareen saas u yahay laakiin halkan waxa weeye lacagaydaan haddeerta qalbiga gelin karin baa la siinayaa soomaaliya gaaja ka jirtaa waa wax laynoogu sheekeeyey dadku inay cunaan weeye waxan gobolkan waa gobol qani ah runtii waxaan kula talinayaa qurba joogta gobolkan inay soo booqdaan marka hore maalgelinna ku samaystaan boqolaal kaluumaysata ah ayaa subax kasta u shaqo tago xeebaha ku xeeran magaalada tan Kismaayo halkan waa xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo sida aad arkaysaan waxaa idin muuqdo qaar ka mid ah doomaha ay isticmaalaan kaluumaysatada magaalada tan Kismaayo oo ku jira xilliga nasashada Saabir Cabdulqaadir Rusmi Saabir Honesty Telefishinka Somali Cable
magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Puntland iyo hay'adda UNICEF ayaa ka wada hadlay qaabka dhaqan-celin loogu sameyn karo qaar ka mid ah dhalinyaro ay horey u soo qabteen maamulka Puntland kuwaas oo qayb ka ahaa Al-Shabaab. Sida warbixinta warkaasi magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Ayuub Abdixakiin oo nooga soo waramay halkaasi. مدحوينة كحوغان كدولادة بوتلان أهنا كسيماها مدحوينها إنشنر عبد الحكين عبد الله حاج عمر عمي أيامات كوران كولاية شاقاتريكا مدحتو يدا قروي كحوغان كمدحا وقصر يهيادة يونسف عمر عبدي يمدح كلاو هيادة سيكاترسان كوران كانو ساعدة قاتي ساحا فضونا بنانشو كاهيد وحا انتو سعودي دي رد لقصر يحالة دادل كصوماريا مدحوينة كحوغان كبوتلان إنشنر عبد الحكين عبد الله حاج عمر عمي او كلان كاسكو هليان قار كميدا قوليس وزيرادا ايا شيغي ان وفدقان اي كوضا هلين سيدي لو عاون لها دادك اي وحيالادو كسو قارتي ابارتا سما يحنانين تمحابيستا لغوسو قبتي داقالادي اي لغا شي بوتلان ورركا الشباب كاسي او كل هوري كدع اي ديقان اذا سوچ يا كرمال وحان اه دو فرح سن هاي ما انتا اينا نو كسو دويني غسرق مدحتو يدا بولان وفد بلارن او هوغامني عمر عبدي او اه سركالك او سرعيه كوحيغا ديبوتي اكسكتف داركتالك يونسيف وانا كفر حسانا هاي انا نولاشا كيسانو كلاشا كيسانو حالة ده اباره ناتي تاغن ايا اديقا ابارتا ومدى سوماليا ملك استي جوكتو وما هالا يبولان كليا لكن ومدى سوماليا دوردن ملك استي جوكتو جلاعا ايا ديبتا هايستا بانو كهذا اللي inay wax qabtaan oo aan waliba ku faraxsanahay UNICEF waxay qabanayaan runtii ka hay'ad ahaan marka loo eego waa ku faraxsanahay run ahaantii waxay qabanayaan laakiin hadana hawlka madale wali waa hogadii ba taagano dadka boqolkiiba hadda mudug waan tagay waan ka soo laabtay cayn iyo buuho la waan tagay waan ka soo laabtay dadku xoolahi lagu noola waa dhamaadeen oo marka in dadkii intay lugahooda isku taagayaan la caawiyo muxuu aha sida ugu dhaqsaha badan dib loogu celiyo noloshii ay yaqaaneen oo Umar iyo hay'adiisu ay qayb ka qaataan waanu ka wada hadalay waxay qaban karaan horey u soo qabtay wayna ku mahadsan yihiin runtii boqolkiiba boqol waay dhul kasto aan tagay waxaan arkay shaqaalahooda joogo oo joogo dhinaca biyaha iyo muxuu aha nutrition-ka iyo waxyaabo fara badan hawsha kale ee aanu ka wada hadalay waxay ahayd qoloyinkii shabaabka ahaa ee qaybna la geeyay xamar oo aad la socoteen qaybta kalena halkan bal sidii yacni loo siin lahaa muxuu ahaa talo bixin loola talin lahaa waxna la bari lahaa si ay dadka dib ugu laabtaan iyada lafteeda meel wacan baanu runtii isla dhignay waxaanu ka wada hadalayna pretty much de waa isku afgaranay inay waxay nala qaban karaan nala qabtaan caawinta ummada Soomaaliyeed ee abaarta saameysay iyo xanaaneynta caruurta lagu soo qabtay dagaaladii Suuj iyo Karmaal. On behalf of our mission from New York, London, Nairobi and Mogadishu, we are very pleased today to be in Puntland, to be in Garowe, to have had the opportunity to discuss with the Vice President and the Honorable Ministers the situation of the people affected, Somali people affected by the drought. We are first of all congratulated and commended the leadership role that the government of Puntland has taken in responding to the drought, but also in addressing the issues of development in Puntland in general. We congratulated to the Vice President and President Abdiweli, who is not with us today, and his government, the role that they have played in progressing the situation of children in Puntland. Ayyub Abdikaran Ali Somali Cable TV, Garoowe. Wasiirka Hawlaha Guud ee Soomaaliland waxa uu qada sharaf ku maamusay qaar ka mid ah dhalinyaro ka mid ah Soomaaliland kuwaas oo ku hawlanaa waayay ugu dambeeyay gurmadka abaaraha wariyaha ayaga Ciidaruus Cabdullaahi Bershiya ayaa hargeysa ka soo waramay iyadoo sanadihii iyo bilihii u dambeeyay guud ahaanba gobollada bari ee Soomaaliland ay ka jirtay abaar baaxad leh oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyada ayaa dhalinyaro iskood isku xilqaamtay oo la magac baxday geediga gurmadka abaaraha oo caawimooyin kala duwan gaarsiiyay deegaanada si qaar ka mid ah
ayaa harima sharafeedkan uu ku maamusay kuna dhiirigelinayay wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu ugu sameeyay gudaha magaalada Hargeysa kulankani oo isoo qaban qaabiyay hal doorka dhalinyarada ee political from ayaa waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada geediga gurmadka abaaraha waxaana harima sharafeedkan dhiirigelinta uu uga mahadceliyay wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxaana halkaas ku soo bandhigeen gurmadkii ay soo fidiyeen iyo waxyaabaha ay deegaanadaasi ku soo arkeen afartii degmo ah Dar es Salaam Sabawanaag Farweyne iyo Salaxley afartii degmo oo runtii warbixinay aan ka soo gudbinay waxa noqdeen kuwo dadka ku dhiirigeliyeen meesha wax la gaarsiiyo 24kii bishii Abriil baan xaqin ka baxnay anagoo markaas sidina wax yar oo aan macno badan lahayn laakiin farriinta markaa uu xambaarsanaa uu haamid ka weyn waxaan sidii aad baan ugu mahadcelinaa wasiirku waxay u noo tahay dhiirigelin laakiin waxaanu qabanay waxa weeyaan uu waajibna saarna oo cidii iska geedaanu ka qaban anaga xogteedu labiis ugu jirtaa iyo rajada buu hoodle oo gugi ka curtay iyo sidoo u biya dhigay iyo sida ay rajada buu hoodle u soo noolaanayso iyada oo qayb bay ka tahay iyo qaybta kale xanuunada iyo iyaga laftarkooda sidee u saameeyeen laga tagi maayo duur roob day xanuunadii deegaamadii deegaamo ka sii badan oo ka sii dilaacay waxaan anagu aad iyo aad ugu mahadcelin lahaa si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba wasiirka iyo suldaankaba qadada sharafta inoo sameeyay sida sharafta iyo karaamada la inoo dhiirigelinayaanba geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirku xigeenka wasaaradda beeraha cabdiwaaxid cabdirashiid cabdiqaadir xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali ayaale iyo suldaan maxamed oo harima sharafeedkaasi ka qayb galay waxayna badiba hambaliyeen dhalinyaradan iskood isku xilqaantay isku damqashada iyo wax istarku weliba khaasatan marka baahida noocan oo kale la qabo waa waxa dadka walaalnimadooda dhista ee isjacaylka abuurta ee midnimada bulshada ka shaqaysa weeye kalgacayl baad ku abuurteen Hargeysa inaan cadaawadi buu hoodle waalin baad tusteen in Hargeysi buu hoodle la dhalatay baad tusteen in damqasho aan dowlad idin soo dirin aan ganacsata idin soo dirsan niman kaloo siyaasiyiin dabad idin ka wadin laakiin dareen dadnimo dhalinyarnimo shacabinimo walaalnimo islaamnimo soomaalinimo soomaalinanimo baad tusteen soo wasiir Cali Xasan Mareexaan wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta oo maanta qada sharaftan ku maamusay harma sharafeedkan xubnaha gurmaday ee dadkooda u damqaday runtii culays iyo xilna saarna ayuu ka xukuumad ahaan naga qaaday aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadcelinaynaa waa dhiirigelin runtii in la dhiirigeliyo cid kasta oo dalkan iyo dadka wax u qabatay dad walaalihiin aad u gurmateen oo xanuuno iyo abaaro isugu darsameen waxbarashada in lagu exercise gareeyo tan ay idinku wadaan baana ka muhiimsan in siyaasadda lagu exercise gareeyo reer miyigaagii iyo noloshii magaaladu sida isugu xidhmi lahaayeen nolosha aynuga wada jawaabi lahayn dhaqan dhaqaaleheennu uu noqon lahaa waxaynu inagu aqoonteenna gelinno iyanoo baahna Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland oo gabagabadii harima sharafeedkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhalinyaradani ku dhiirigeliyey gurmadka abaaraha ayay ka qayb qaateen isagoona sheegay inay ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin dhalinyarada bini'aadamkana waxaa looga baahan yahay waxa la yiraahdo culuul himma inuu niyadiisa sare u qaado oo imika waxa istaadeen abaarta wax ka qabta inta dhalinyaro isu timaadee idinkoo ah dabadna waa taa Hargeysa intaa ka gudubteen oo gobollo degmooyinkeeda ka gudubteen tagteen wax ka soo qabateen buu hoodle iyada oo aan hubo inaa markii ugu horreysay Hargeysa ka baxday maamuuska iyo shahaada sharaftuba waxa macnaheedu yahay waxa weeyaan sidaa u fikirteen baa runtii si aad u weynahayd oo si qiimo leh ahayd bini aadamkana waxaa looga baahan yahay waxa la yiraa culuul himma inuu niyadiisa sare u qaado oo imika waxa istaadeen abaarta wax ka qabta inta dhalinyaro isu timaadee idinkoo ah dabadna waa taa Hargeysa intaa ka gudubteen oo gobollo degmooyinkeeda ka gudubteen tagteen wax ka soo qabateen buu hoodle iyada oo aan hubo inaa markii ugu horreysay Hargeysa ka baxday waana runtii dee laydin xasuusan yahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin in laydinka mahadceliya waa mudantihiin waxbixintu
ما هاين انت كميه ديو ايران تي بدنانته waxay ku xidhan tahay dehaynta waxa gabagabadii waxa wasiirka hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaas shaada sharaf ku gudoonsiiyay dhalinyaradani geediga gurmadka abaaraha waxa Idris Abdulla Ismaaciil Bershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa qodobkaas ayaa daawadayaal gabi ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV ga Somali Cable oo idinka imaanayay Suudiya TV ga magaalada Nairobi warkana waxa idin la socodsiinaya aniga oo ah Cabdi Qadir Umar Cabdulle dimita kulmi doono aniga dhamaan ba asxaabtay warka ka qayb qaadata waxaan ku dhaafinaa sida ay nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.